Madaxweynaha maamulka galmudugga Axmed Cabdi Kaarey Qorqor ayaa ka soo laabtay safar uu ku tagay dalka Turkiga isagoo Muqdisho kula kulmay guddiga loo xilsaaray wadahadalka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxa uuna shaqada ay hayaan uu kaga mahadceliyey guddiga shaqada adag haya. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wadta ayaa sheegay in ay diyaar tahay gogoshii tiilay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug, dhowaanna ay filayaan in ay soo gaaraan xubnihii lagu casuumay. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa hawsha adag ee laydin dhidmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigan uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waqtiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqeyseen shaqeynayseen waqti ku habboonaa aad ku howlgasheen aad baa ugu mahadsantihiin. Anagu maanta waxaan kasoo bilownay sida wasiirka dastuurka wasiir Saalax uu ku warbixiyey haddaba uu xusay safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan kasoo bilownay socodkeega iyo salaanteeda, waxaan ugu talagnay inaanu sii salaanno, idinku dhiirogelinno hawshiina, maadaama aan nahay anagu galmudug oo gogoshii guddiga aan kasoo baxay dhigtay, haddana gogoshii Dhuusamareeb tiri ay u taalo caasimada galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata, gogoshii Dhuusamareeb tiri waa diyaar, dhowaanna waxaan sugaynaa insha allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogoshii aad timaadaan. Waadinku tahangidinaynaa runtii, waadinku hambalyeynaynaa hawshiina wanaagsan, inaguna waa dhaqaaqaynaa, waadin ka sii horeynaa ama waan wasacnaa siday noqotaba. Laakiin haddan gogoshii iyo hawsheedii baan gudagelaynaa maadaama waqtigii la joogo oo aan waqti badan ka dhimanayn. Waa tahay maanta waxa ka dhiman 15 August 3 berri. Intii hadda la xusay oo maamulada qaar ku dhimanna, waxaan rajeynaynaa inay soo gaaraan yimaadaan, la siiyo hawshaan guddigaani uu u fadhiyo ahmiyadda ay leedahay, way u leedahay Soomaali maanta u leedahay iyo waqtiga la joogo. Annaga maadaama aan gogoshii dhignay daanahay reer galmudug, guddiga iyo howlgelidiisa waxaan u haynaa fadli gaara, waan idin mahadcelinaa si gaar ah inoo taabanaysa. Waxaan kugu mudinaa dhalaano fadhigii iyo gogoshiina waa diyaar, goobtii aad ku sii howlgeli lahaydeenna waa idin diyaar. Safarkeena runtii waa soo gaabinay, safar shaqo ahaa hawshaan iyo gogoshaan darteed, annagoo siinayna sida ay sax u tahay ama ay maanta u habboon tahay waqtigay astaahisho iyo siday tahay loo taxgeliyo. Intaan ka dhimanna waxaan leenahay walaalayaal soo gaara si hawsha ay waqtigeedii noogu qabsoonto. Guddigan waxaan leenahay guuleysta. Safar shaqo oo qaatay dhowr maalin ayuu madaxweyne Qorqor ku tegay dalka Turkiga isagoona maanta Arbaco ah dalka dib ugu soo laabtay. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcade, muqaal iyo maqalbaahiyaha City, magaalada Muqdisho.